waxa jooga banuug tartan ka dhaxeeyo hadii la yiraahdo waxba la cayimahayaa oo tuun bal la sheegay dee shirkadda galaangal ku leh nidaamka socda oo dowladda midda kale shaki kuma jiro inay oranayso xoolaha ay wadiya waxay samaynayso dhammi argagixisaa leh marka si khatar looga fogaado waxaan u maleynaya haddii guddi madax bannaan laga dhigo iyo haddii hay-ad laga dhigo maanta waxa yaalla ilaa dastuurka inaan laga bixi karin ilaa dastuurku dhammaado oo gobolladu isku aragti ka noqdaan oo dadka soomaaliyeed isku furan yihiin haddii banaadir loola jeedo guddoomiye waxaan sheegayaa arrin hore u dhacday oo arrintaas qusaysa waa ku haddaan ajendada ka baxo raalli gelin baan weydiisay laakiin midda aanay gogoldhig u tahay oo ay kaamilaysaa waxaa jirtay in wixii qaangaar ahaa unbaa ogaa oo muddo 5-4 sano ka hor wixii qaangaar ahaa halkan fadhiya waa garanhayaan waxaa jirtay in nabad sugidda la asaasay markaad ogtiin oo la sheegay 3-4 sano ka hor markii kacaankii dhashay waxay ku fideen gobolka banaadir oo dhan maahane xamarweyne degmadaasaa la galay gabdhihii aan la arki jirin waa la soo bixiyey waa la ciyaarsiiyey gaardi baa la geliyey dahabkii waa loo dhacay waa carareen dadkii intii socon kartay waxay galeen Mombasa markii la ogaaday madaxweynihii markaas jiray allahu naxariisto wuxuu diray ku-xigeenkiisii oo ahaa jenaraal xuseen kulmiye afrax oo aan ogeyn waxa ka dambeeya dadka cararay wuxuu yidhi kacaanku waa tareen iska socda dadku waana fuulhayaan waana ka degahayaan laakiin idinku kacaanka ka hari nina nin odayaa gacanta taagay goob bay ahayd la isugu yimid wuxuu yidhi garta in uu kacaanku yahay tareen socda oo laga degahayo oo la korhayo waxaase ku weydiiyey ninkii asagoo ku jooga laga xooro see la yeelaya markaasaa la ogaaday kacaankii ogaaday in meesha nimanka lagu galay oo balaaya ka dhacday hadda waxa weeye hadday wixii tuhmo noqdaan qofkii la doonaa la tuumi karaa waana la xukumahayaa aan sugno in garsoor la dhiso garsoorkii in dastuurka laysku raaco la dhammaystiro in gobolladu ay iswaafaqaan markaasaa wax dadku u siman yahay iyo meel lagu kala baxo la yeelan karaa wixii ka horreeya waxaan odhan karaa ha lagu dhawaaqo ha la yidhahdo banaadir baa loo sameeyey shaqiga reer banaadir kuwan unbaa la gaaraa waa mahadsantihi xildhibaan maxamed haaruun oo toosin qaatay.